annagu intanu ilaahay naga badbaadiyey gabadha halkaan nooga jirta. ilaa hadda faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa saddex qof oo soomaali ah oo ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Kibwezi, gaar ahaanna waddada weyn ee xidhiidhisa Nairobi iyo Mombasa. Shilkan oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu sababay laba gaari oo nooca raaxada ah, gaar ahaana nooca loo yaqaano siluuni, iyo sidoo kale gaari trailer ama isjiida, kaas oo ah nooca loo isticmaalo xamuulka. Taliyaha booliiska ee deegaankaasi Mukuna Joseph ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadan isagoo sheegay in dhammaan dadka dhintay ay saarnaayeen gaariga siluuniga ah ee ku sii jeeday dhinaca Mombasa, ama gaariga nooca raaxada ah. Meydka saddexda qof iyo gaariga ay saarnaayeen ayaa la geeyey isbitaalka, waxaana sirgalkaasi uu sheegay inay baarayaan sababta ka liftay shilkan. Waxaan ujeedin wey dadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo, meydkaasi ujeedin gaari dhan oo meeshan ku qarxay, ma garatay, ujeedin xagaa dadku si u dooban yihiin. ilaahow nabadbaadi, lix qof hadda meesha ku dhimatay oo ka mid ahay gabar la Muniish. annagu intanu ilaahay naga badbaadiyey gabadha halkaan nooga jirta. innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. ujeedin wey dadka halkan waxaa ka dhacay shil laga yaabo. dhalinyarada ku geeriyooda shilkaasi oo soomaalidu ku jirto ayaa waxaa dadka dhintay ka mid a allah u naxariistay Muno ama Muniish Mustafe, oo ka mid ahayd jilayaasha ugu caansan ee barta YouTube, gaar ahaana shirkadda Somali React, iyadoo ka mid ahayd dhalinyarada ugu caansan ee filimada sameeya ee magaalada Nairobi. Muniish ayaa muuqaallo kala duwan ku baahin jirtay si gaara barta YouTube-ka ay ku leedahay, iyadoo halkaasina kula wadaagaysay maalmo ka hor macluumaad la xiriira dalxiis ay ku tagtay duleedka magaalada Nairobi. sidoo kale waxaa la xaqiijiyey geerida laba wiil oo kale oo soomaali ah, kuwaasoo iyaguna caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok. shacabka soomaaliyeed ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid dhalinyaradan soomaalida iyo shilkan sida keliska ku dhacay, kaas oo dad badan ku noqday ama kaag iyo fajac. innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. fadlan ku soo biir bogga Raad Production haddii aad ku cusub tahay, oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibadayda sida joogtada ugu xiran halkan maadsanid.